wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka galmudug axmed macalin fiqi oo ka warbixiyey xaaladda galmudug ayaa tilmaamay inay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada caasimadda ah ee muqdisho ayaa sheegay inuu farqi weyn u dhexeeyo sida ay galmudug ahayd marka ay imaanayeen madaxda talada maamulkaasi haysta iyo xilligan xaaladda ka jirta galmudug. wasiir fiqi oo sii hadlaya ayaa sheegay in amniga ay iska kaashanayaan shacabka iyo ciidamada deegaanadaasi galmudug, xilliganna ay meel fiican sii marayaan howlgallada. horta waa mahadsantihiin s n t v waa idiin mahad celinayaa. runtii fursad weyn bay ii tahay maantay inaan kulanno oo interviewgan iyo waraysigan aan bixiyo. waxaanan aaminsanahay s n t v inay shaqooyin badan ay dalka ka qabato, dee telefishinkii dadka soomaaliyeed ka dhexeeyana uu yahay, marka waa bogaadinayaa shaqooyinka haysiin. marka labaad, waxaan galmudug waxaa weeye xaaladday ku sugnaan jirtay iyo xaaladii hadda ku sugan tahay, marka la isku fiiriyo runtii waxay noqonaysaa ilmo yaroo socday oo orday oo kale oo dhulka yaallay oo orday oo kale weeye. amnigeeda alxamdulilah, horta marka laga reebo deegaamadan koonfurta waa dhulka ugu badan oo 500 oo kiilomitir oo dhirra aad si xora ku socon kartid adigoo baabuurkaada waardiye wadan, baabuurkaada wadatid wax isbaara, wax jackpointi, wax dhibaata, wax la isweydiinaya aysan jirin. ma jirto koonfurta soomaaliya marka laga soo reebo galmudug, dhulkan kaloo koonfurta ah, meel 30 kiilomitir oo isku xiran lagu safri karo ma jirto. marka waxaan moodaa shaqadaas inay tahay shaqo iska timid maahan, waa shaqo dadka deegaanka iyo maamulku ay wada qabteen oo amniga inuu sidaas noqdo dadka deegaanka difaacay, shabaabna ka difaacay, dee wixii kaloo dhibaato amni wadana ka difaacay. marka waxaan sii xoojinaa anagu hadda amnigaas dadweynaha galmudug ay aasaaska u yihiin ayaan sii xoojinay. waxaan qaadnay isbaarooyinkii deegaamada yaallay oo dhan, oo jidadka yaallay, laga bilaabo matabaan oo dhinaca u sokeeya xuduudda galmudug iyo hirshabeelle ilaa iyo gaalkacyo puntland xuduudda aan kala leenahay. waxaa weeye baabuurka halkaa ka soo drive gareeya si toos ah oo uusan caqabad lahayn buu iska socdaa baabuurta gaadiidku. marka runtii shaqooyin badan baa laga qabtay, dib u heshiisiino beelaha marmar isku dhaca, dagaallo soo jireen oo qurun socday oo aan rabno in laga gudbo iyadana waqtiyada dhow. marka waxaa weeye dib u heshiisiin xooggan ayaa socota. haddaad ka warqabtiin maalmahan oo dhan magaalada caasimadda dhusamreeb waxaa fadhiya maaragtay beelo walaalo ah oo diriri ayaa ma dhaweytay ka dhexaysay maleeshiyaad maaragtay baadiyaha ku nool. runtii hadda meel fiican bay maraysaa. ma jiro hadda meel dagaal u ka socda galmudug oo aan ahayn dagaalka al-shabaab lagula jiro. kooxaha argagixisadu markay galmudug hana qaaday oo xoogaysatay oo haddaad arkaysiin dekadeedii dabiiciga ahayd in maraakiibtii doomihii ay adeegsanayaan gaadiidka iyo raashinka iyo shidaalka iyo wax kasta ay ka soo degayaan, dadweynihii noloshoodii caadiga ay u wateen, inkastoo dee COVID-19-kan uu saameyn xooggan ku yeeshay nolosha dadka, hadda waxaan marka dagaalka keliya oo reer galmudug hadda u harsan waxay kula jiraan kooxaha argagixisada laga soo bilaabo mudugta fog ilaa dhulkan galgaduud oo caasimadda iyo eryadeeda waxaa weeye furin dheer oo 400 kiilomitir ayaan isku furannahay nimankaas odayaasha oo argagixisada oo kooxahan al-shabaab iyo khawaarijta deegaamadaas khawaarijta loogu yaqaana. kooxahaasi waxayna soo saareen xoog ballaaran galmudug awal waxay u ahayd meel ay ku nastaan madaxdooda, waayo duqeymaha koonfurtan ka socoto dhan madaxdoodu waxay ahayd meesha ay ku nastaan oo ku aroosaan oo xaasaska geystaan. laakiin marka maamul xooggani uu meesha ka dhismay, maamulkuna uu rabo inuu deegaamadii dib uga xoreeyo, kooxahaas argagixisada waxay soo saareen culays xooggan bayna soo saareen. culayskaas runtii haddeertaan alxamdulilah waxaa weeye ciidamada galmudug iyo ciidamada qaranka ee meesha ku sugan oo iskaashanaya waxaa weeye sutiday u qabteen. waxaan rajaynaynaa insha allah doorashooyinkan iyo haddii laga baxo iyo haddii lagu jiraba in deegaamo badan oo gacanta al-shabaabka ku jiray muddo 14 sano lasoo dhaafay 15 sano lasoo dhaafay in laga xorayn doono, in deegaamada galmudug baay sanadkan akhirkiisa ay qorshaysan tahay in galmudug oo dhan shabaab laga xoreeyo aan noqono maamulkii koowaad oo maamulada dalka ah oo deegaamadooda al-shabaab ka xoreeyey.
تاس ما هن أود أنا نو كل جين هاي سنة وح أود إن وحوق أنا تاي شعب كقل مدوك ونعب الشباب عقيدة هانو نعب إن وها يستاين يهين إلمنتيس أما عناصر وقصو الدولة يدبد أودت كشباب كمشي قصو كان بقول كي بس قاش نهير قل مدوك ما قبل لك لي كي ما دين دت كي بي قومي سنيان عرور تير يرابي مارك تيربان حوقين يكو أسكريان قبله بي حوكو قادانيان حوله دي بي زكب بينا او اي سنايه وحقه هين اولا هين اني قادان او قاديان قومي سيغاس دت كرير قل مدوك او قده هود حتى كجرة هذا وحي ديارو يهين اني كقل قشان هير يدا كوحدة الشباب اسكان قادان انقونا هدا عين مدي ورن هيغن وحي وجران ان شاء الله تعالى اني dadkaas xoreey ka xoreeyaan walaalaha galmudug u dhashay muddo 15 sano ah nimankaas xogga ku haysteen in laga xoreeyo marka dhamaan de waxaan rabnaa istaraatiijiyad guud inay noqoto istaraatiijiyad kooxaha shabaab laga la dagaalamay la dagaalamayo ma dhici karto in ay lacagahi ay ka qaataan ganacsatadi oo xamar ama meelo kale deegaamada kalmida Soomaaliya oo dekedii la yiraahdo waxba ka qaadanayaan oo lacagtii al-shabaab ay helayso oo qaraxyada ay ku sameeyayso in la yiraahdo deegaan cusubtadii baa bixinaysa suurtagal ma aha marka waxaan rabnaa dagaalka al-shabaab lagu la jiro inuu noqdo dagaal guud oo deegaamada Soomaaliya oo dhan iyo maamul goboleedyada oo dhan ka socda dawladda dhexe ay wado kaligeen yaani waxba lama wadi karo al-shabaab ka day noqoto inay lacagta ganacsiga xamar yaala inay lacagtiisa ay dadka ku soo weeraraan de waxay noqonaysaa dagaal hal dhinac ka socda marka dagaalku inuu mid guud noqdo ganacsatadana waxaan ku baraarujinaynaa oo aan leenahay waa tukanaynaa wajiga sujuudaas aan madow masaajidka kama baxno shanta salaadood aan tukanaa shabaabna lacag baan siinaynaa dadka ku qarxiyaan suurtagal ma dilalka shabaab ay geysanayaan dambigooda waxba ka soo gaaraya dadka lacag siinaya qaarka ku qanacsan de way ku qanacsiin laakiin kuwa dhahay xoog baan la kaga qaaday waxaad ogaatiin lacagtiinii in aad ku naar mudanaysaan lacagtiinii in dadka lagu leeynaayo marka waxaan kala dirnay anaga ganacsatadii ee galmudug deegaamada xorta joogtay in wax lacaga ay siiyaan kooxar gaysada qof kasta oo lacag bixiyana wuxuu noola mid yahay al-shabaab wuxuu noola mid yahay argagixiso wixii dhumaalaysi xataa laguma siin karo waxaa dhici doonta hadeertaan inaan dabagal xoogan ku wadno cidaha dadka ay soo wacwacaan oo marmarka qaarkood lacagaha ay u tuura kuwaasi noogama duwanaa midka qaraxa isqarxinaya noogama duwanaa waayo lacagta qaraxaas ku baxaysa ayuu bixinayaa marka si guud waa idiin mahadcelinayaa insha allahu tacaala meeshaas galmudug la yiraahdo iyo deegaamo badanba waxaa laga wadaa in heeryada kooxaha sargixisada dadka laga qaado in dulinimada awal dee waxaa weeye intay dadka wacan biriji adiga kuma soconno adiga kuma soconno qabiil hebel baan soconnaa intay dadka kala qaybiyaan laga hadda sirtoodii iyo wuxuudii oo dhan waa ka shifantay marka aad iyo aad u mahadsantiin. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jawhar.